xirka ugu weyn horta waxa weeye xagga persecutionka, eedaynta ambase dacwadaha lagu oogayo maxkamadaha hortooda. Waxaa kale ka mid a dembiye muxuu ahaa rejistaraynta amba diiwaangelinta kambaniyada iyo saxaafadda iyo ururada siyaasiga. Waxa kale ee xafiiskan qabtaa waxa weeye kormeeridda xabsiyada oo muxuu ahaa xabsiyada dalka ah. Waxa kale oo hawl ku leeyahay waxa weeye xagga diyaarinta shuruucda oo shuruucda la xiriira xagga ciqaabaadka gaar ahaan. Xeerarkaasi waxaa ka mid ah xeerar badan oo xafiiskani uu muxuu ahaa diyaariyey. Waxaa ka mid ah xeerka la dagaalanka burcadbadeedda, waxaa ka mid ah xeerka isku gudunta maxaabiista transferka oo si shalis aan la galay oo maxaabiist badan ku xidhayeen Somaliland. Waxaa ka mid ah xeerka la dagaalanka argagixisada oo uu diyaariyey xafiiskani oo u gudbiyey baarlamaanka. Xeerka coastal guardka ambase waladan loo yaqaano ilaalinta xeebaha. Xeerar badan baa ayuu xafiiskani ka qayb qaatay, xataa ka mid a kan tahriibka oo waxaan ugu mid xeelaalinta iyadoo ay sagaal xeelaaliye ay ku-xigeenada xeelaaliyaha guud ay yihiin sagaal keliya. Maanta xafiiska xeelaalinta guud 46 ku-xigeen xeelaaliye guud ayaa ka shaqeeya oo gobollada aanu ka wada dhisnay iyo muxuu ahaa iyo xarunta guudba. Regionska isdaba waxaan waxqabad badan baan ka samaynay. Xafiisyo waaweyn oo xafiiskaygan la-eg baa ayaa ka dhisan gobollada waaweyn sida Burco, Gorami. Gobollada qaarna xafiiskii oon dhisnay laakiin se dhismo weyn oo ballaaran kamaana samayn, laakiinse ilaa 300 ama 200 ayay ku jiraan. Gobolladaasi waxaa ka mid ah Gabeeley, waxaa ka mid ah Berbera, muxuu ahaa Ceergaabo, Caynaba, Lascaanood. Intabana si fiican baa loo qalabeeyey, tababaro fiican bay qaateen xafiiska xeelaynta guud, hay-ado badan baa la shaqeeya. Dembiyada kufsiga waxay marayaan 109 kays sanadkan dhammaanaya ee 2016. Gobolka Marwada Jeex ba Hargeysa waxaa weeye 53 kays ayaa soo galay. Gobolka Togdheer waa 7, Doorami amase gobolka Awdal waa 7, Berbera Saaxil ama gobolka Saaxil waa 15 kays, gobolka Sanaag waa 23 kays, 26 baa ku eedaysan. Gabeeley 4 kays ayaa muxuu ahaa oo kufsi ayaa ka dhacay. Sool amase Lascaanood iyo Caynaba isla socda 9 kays baa soo galay. Sidii berihii hore ay ahayd, dadaal badan baa laga galay. Inta badan waxaa dhici jirtay in la heshiisiyo ninkii victimka, qofkii dhibaatada loo geystay iyo qofkii dambiilaha ahaa ee dambigaasi geystay. Marka tiwaan joojinay, waxaa socda iyaguna da'yarta dambiyada ay gelayaan aad bay sanadkan muxuu ahaa iyaga laftoodu ay u badan yihiin. Kufsiyadan laftoodu bay ka qayb qaadanayaan da'yartaasi juvenilkiihii. Waxay kula sameeyaan robbery amase burcadnimo ayay sameeyaan dadka mobilada iyo meelahaasi ay isku taagaan. Khamrigu imika beryahan wuxuu noqday waxyaabaha ugu halisaysan ee dalkeena aad soo gelaya, meelo badan baa aad loogala dagaalamaa. Waxaan kusoo gaabinayaa inay jiraan kiisaskaasi kufsiga ah iyo juvenilkaasi iyo khamradaas oo aad idin ugu badan.